hubaysnayn. Ninka wax tooganaya waa laba alifle Axmed Rashiid oo weli shaqadiisii wata, asagoo ah madaxa cutub booliis khaasa oo isa saaray waajib inay ka dhammeeyaan waddooyinka burcadda iyo dembiilayaasha. waa inaynu ku soo qabanno geeri iyo nolol midun, taasi male tanaasub. dad badan oo deegaanka ah way jecel yihiin ninkan, laakiin ninkan si daacad ah yuu soo baxay islii. waanu u ducaynaynaa, masaajidyaha looga duceeyey, waanu u ducaynaa, khayr badanna allaha siiya, nabadgelyana way keeneen, waana taageeraynaa, boqolkiiba boqol goor baan taageeraynaa. kuma sarkaalka caanka ee baraha bulshada Soomaaliya in dhaweydba ka dhaliyay buuqa oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya. sarkaalkan in dhaweydba baraha bulshada haystay ee lagu magacaabo Axmed Rashiid ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya ayaa hadalhay badan ka dhaliyay baraha bulshada in dhaweydba. sarkaalkan haddii aynu ku bilowno waa sarkaal ka tirsan ciidamada gaarka ee dalkaasi Kenya oo ay u xusaasay dowladda dalkaasi Kenya in uu nadiifiyo ama uu kula dagaalamo burcadda magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadda Islii, isaga oo loo xilsaaray in uu soo qabto burcadda. sarkaalkan lagu magacaabo Axmed Rashiid ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya iyada oo dowladda dalkaasi Kenya ay u xilsaartay in uu la dagaalamo kooxaha burcadda ee ku sugan magaalada Nairobi ee dadka habeenkii telefoonada ka furta. waa kuwan dadka xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo sheegay inay u duceynayaan yuu soo baxay islii. waanu u ducaynaynaa, masaajidyaha looga duceeyey, waanu u ducaynaa, khayr badanna allaha siiya, nabadgelyana way keeneen, waana taageeraynaa, boqolkiiba boqol goor baan taageeraynaa. laakiin ninka dadka dilayaad u ducaynaysaan. waxaan ugu ducaynaynaa adi haddii ku dili lahaa in horta la dilo soo maaha. yaa sarkaalkaasi. dadkan ayaa waxa ay ku tilmaameen in ay ammaan ka dhigay xaafadda dalkaasi Kenya ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, iyagoo oo ku tilmaamay in uu yahay sarkaal firfircoon oo saameyn weyn ku leh dalkaasi Kenya gaar ahaan xaafadda Islii. waan dadka deegaanka oo hadlaya waxay sheegeen inay u duceeyeen sarkaalkaasi oo ay ku tilmaameen nin wax badan ka qabtay. waxa uu shaqooyinka uu ka qabto kamid ah inuu la dagaalamo tuugada kooxaha burcadda ee dadka telefoonada ka furta iyo waliba kuwa kale oo la sheegay. waxyaalaha kale ee uu qabto waxaa kamid ah balay sarkaalkani in uu kala nadaamiyo ama uu dacwo u qaado xaaska iyo ninkiisa marka isqabtaan sida la sheegayo, iyada oo la sheegayo in ciyaalka laga keeno qurbaha ama kuwa caasi waalidiinka loo yaqaano in uu xidho ama xabsi uu geeyo. waxaa lasoo sheegayaa in sarkaalkan uu sidoo kale qabto marka ganacsatadu ay isku qabsadaan waxyaalo badan oo dhexdooda isagana ay u dacwadaan. sarkaalkan lagu magacaabo Axmed Rashiid ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxaa u dhaweydba baraha bulshada u haystay iyada oo dowladda dalkaasi Kenya ay ku tilmaantay in uu muhiimad badan ugu fadhiyo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. sarkaalkan Soomaaliga oo ka tirsan ciidamada gaarka ee dalkaasi Kenya ayaa waxaa dowladda Kenya ay uga mahadcelisay baa leeyahay sida uu xaafaddaasi ammaanka uga dhigay. in dhaweydba waxaa dalkaasi Kenya garan xaafadda Islii ku soo laalaabanayay kooxa burcada oo la sheegayo in uu kula dagaalamay ama uu wax ka qabtay. xaafadaha isku raranta ee u dhow magaalada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu kooxa burcada oo Kenyana uu gacanta ku soo dhigay isaga oo la sheegayo inuu wax badan ka qabtay. ninka lagu magacaabo Axmed Rashiid ee Soomaaliga ayaa waxa saameyn badan uu ku leeyahay dalkaasi Kenya garan xaafadda Islii, isaga Soomaali badan oo ku sugan magaalada Nairobi oo ganacsatada wax badan u qabtay sida ay cadeynayaan odayaasha xaafadda culimada diinka iyo wax karadka ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya.